daawadayaal aan sadarkaysanba waa kuwara aan raggii soo majeestayaasha ahaa ee halyeeyada dhalinyarada soomaaliyeed waa raggii calanka kenyaanka ah naga difaacay oo maanta rasuuday in aan jasiiraddan qarniga in muddo cudow gacantiisa ku jirtay oo aan muuqaalo ku sameyno waa raggii naftooda u huray in dalkooda iyo dadkooda iyo dadkoodana ay difaacaan askari soo dhowow dareenkaaga iyo cudowga kenya saad u arkaysid horta waa dhawax aad iyo aad dareenkaygana saa u arka ma aragtay aniga waa usoo dhaartay dalkayga dadkayga iyo diinteedaba inaad difaaco kowdhe aad iyo aad raggan kenya la dhahayo inay shacabkeenna gumaadka ku hayo si fiican annaga intee naftuna ku jirta ma aragtay waa la dagaalamaynaa sakiirkeena walaa kawiirkeena walaa dumarkeena annagana shacab ahaan waa idinla jirnaa idinkaa idinla jirnaa annagana shacabka soomaaliyeed rag iyo dumar idinka ma hareenno guul guuleysta horay u socda maxaad ugu baaqaysaa dhallinyarada soomaaliyeed ee gidaarada iska fafadhiya maadaama maanta cudow kenyaata uu nagu soo duulaayo maxaad ugu baaqi lahayd wallaahi bilow waxaan leeyahay ma taqaanaa dhallinyarada soomaaliyeed si fiican inay dalkooda iyo diintooda ma aragtay iyo dadkooda difaacaan waad maqlaysaan dhallinyarada soomaaliyeed ku soo dhiirada cadowga sabaaxiliga inaan la dagaalanno dalkeenna aan ka dhacsanno wariyaha jasiiraddan in mudday ag joogeen maantay markii ay maqleen gorgoraa soo socoto harmacdaa soo socoto addoommaydu iskooday u baxeen iskooday u baxeen waa rooreen waxaanu taagannaa uu yidhi dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteeda inaan difaacno annagana asal filmis ahaan xuduudda ma ahee nairobi dhexdeeda idanku raacayna waana soo duubeennaa nala socda daawadayaal soomaaliya ha israaxdo soomaaliya ha israaxdo soomaaliya waa difaacaynaa guul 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 nala socda soomaaliyee gobnima gesiga dhulkiisa dusha uu horseeda gerida dishaay geedka habo gesiga dhulkiisa dusha uu horseeda gerida dishaay geedka habo